tobanaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa waxa ay ku nool yihiin dalalka baxsan Soomaaliya. Colaadaha, saameynta xun ee ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo weliba fursadaha shaqo oo aad u yar ayaa kumanaankan qof waxa ay ku qasbeen in ay ka haajiraan dalkooda hooyo. Waxa ay kala degeen daafaha caalamka oo dhan, hase ahaatee qurba joogtani waxa ay weli si dhow ugu xiran yihiin dadkoodii ku haray gudaha dalka. Sanad walba waxa ay dib u soo xawilaan lacag dhan 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ay u soo diraan ehladooda iyo asxaabtooda. Lacagtani waa 3 meelood oo meel wax soo saarka guud ee Soomaaliya, waxayna aad uga tiro badan tahay kaalmada ay beesha caalamku ku taageerto dadka Soomaaliyeed. Waayadan dambe waxaa aad u soo kordhaya qurba joogta ku soo laabanaysa Soomaaliya, kuwaas oo xirfado kala duwan dib ugu soo celinaya dalka, aqoontii ay soo barteenna uga faa'iideynaya walaalahooda Soomaaliyeed. Dhakhaatiir, injineero, macallimiin iyo ganacsataba waxa ay si wadajir ah qurba joogtani saameyn mug leh ugu leeyihiin horumarka ballaaran ee ka socda dalka. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay wajahaysaa abaar aan hore loo arag mid la mid ah. Sidaas awgeed, isku duubni iyo kaalmo ka timaada qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ah mid aad loogu baahi qabo waqtigan la joogo, weliba si ka daran sidii hore.